kulanti wacana wanaagsan daawadayaal isku soo noqosho xiisale baan idoo aran lahaa gudid weyn meel kasta adduunka dacaladiisaad ka joogtaan asxaabteeda qaaliga taageerayaasha cusub ee igu soo biiray dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kasta joogtaan waxaa leeyahay xushmad iyo karaamo iyo cisi korkiina allaha yeelo boqolkii subscribe-kaana wayn kusii cagacagaynaynaa waxoogaa yarba inooga harsan dadaala xajacabaas uu gaadhaa gaadhaana waa dhaafaa taana wayn soo bandhigi doonaa hadduu ilaahay idhaahdo waxaan kaa codsanaynaa haddii aadnaad nagu cusub tahay nagu sii xooji si aanu halkan taaganahay aanu kor uga sii kacno runtii haddaan anigu isku haya anaaba isgaadhsiin lah balse dadaalka iyo waxa aan doonayo idinka ay haya haa idinka marka insha allah ku soo yaaca subscribe-ta saara kambalaalka furta aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin waxaana maanta inoo wadaa muuqaal shantii soomaaliyeed ku kulmee cala shantii soomaaliyeed heesaysa ayaa kulmay marka bal shantii soomaaliyeed heesaysa oo meel ku wada heesaysa masrax qura iyo ereyo laysla qaadaa dhigaayo komitiyadan akhriyey sababtoo ah shantii soomaaliyeed heesaysa komitigan akhriyey komitiyada la ama shantii soomaaliyeed baa kulmay makan kala kulmay waxyaaba noocaasa marka inaguna bal falcelin baynu ka bixinaynaa muuqaalkana wayn yaro wada daawanaynaa bal waynu ka yara faaloonaynaa wayn isleegaynaa muuqaalkan aniga xaqiga siyaasad kama aha anu dhexdhexaad baan ka ahay mararka qaar baan isweydiiyaa maxaa tahay ha socota hawshu waayahay bal aynu ku soconno muuqaalkan aynoo bilaabo muuqaalkaas muxuu yahay bilaa turxaa bilaa siyaasad siyaasadda ayaan lagu dhaqmay waa imika siyaasaddii qabyaaladeeda ka xumaatay marka waxaan idigula talinayaa macal qabyaalada in laga dheeraado siyaasadda qur-aan ugu idigula talin maayaad ka fogaataan qabyaalada macal ka dheeraada waa hagaag waa ul iyo diirkeed bay isku noqotay siyaasadda iyo qabyaaladii waayahay bal muuqaalkaan idii daare aad iyo aad ba u mahadsantihiine ba inoo bilaabo muuqaalkiina waa kane sidaynu muusi u dhex qaaday nebi cabdiaskari baa soo booday janaalka waa cabdiaskari ninkani waa muuqaalka uu kuudee soo geliyo isagaaba sii sharaxaba imika de codkiisa daawanno muuqaalka uma baahninba waabanu daawannabay ka dhigantahay sababtaa si qurux badan buu xu daadiya bal aan ku yara soconna codka cabdiaskarina aad baa u jecelahayba ha socoto waxaa tegay saancaadki iyo dhibti maanta suusha iyo midnimo asalka iyo suunka loo xidhee ha ka dhicin sallaanka waa xamar oo leh ha la adkeeyo midnimada hana laga maydho wixii ina soo maray soomaaliya shana waa hees wadaniya u qaadayaan shan hablood oo ka mid ee hobollada soomaaliyeed oo kala matalaya shanta soomaaliya runtiina way kasoo kala jeedaan waana markii ugu horreysay hees noocan oo kale ah masrax hargeysa laga qaado waa hees garawsho guubaabo iyo gardhigasho isugu jirta oo lowga laysu aastay hargeysa uu ka waa hees adigu lagu garnaqanayo oo jilbaha laysku aastay calaashaan madaxa layskula galay bal waaye cabdiaskariw bal aynu ku soconno muuqaalka toos u gudagalno bal aynu eegna cabdiaskarina waka inoo dee faahfaahiyey
هلا يسكت صح تدور على رأي النهاية هدي حتى كلا قلنا لما كله مين لما كله تجدي حتى كلا وضع ليرنا إمك شنب ما يسكت بي شن ده صدق مدو ميركر دعاء مركو مسك الله ما كيفا ميركر دعاي أم بدران سا أما أبت أنا نضبطي واحد بكوتشري أما أي ده بكوتشري تي هذا كله عليه ساس على قوة بيننا معه and بركة دي حال يسكت صح هلا ده ولا أما كلا تجا أما هاي كلا تجينا أما يسكت يمادا أما هاي يسكت يمنا إيدي كيدي ترى لا كيسه بل إيش الصحة أون وهذا النوين دي وار لا تشيفيانا بنان لا تشوتشيانا بنان تي بي ديده سايدو اتايت نغه ديسان بس صحو وحن كويشيا يا ان كلي دي واينغ واينغي بليشيو بلا وحن كو حدلا وحن وحن اسكو فهمدي الله خيره كدغي ان مقال كتسي كو سخرينا اه نو قبيارده يا الله خيره كدغي قبيارد ما جيرتو ما غراتين شانل كان سبسكرايب سي صار هذا حماسه دي خلبدي كو يرا كادنا نادر نغي رال هو بان كلي نهاي anugu guma telegram anugu guma telegram wax yar kiciyo aad iyo aad baa maasiidii gudii dibad markaas adduunka tacaladaysaa ka joogtaan waa inoo yoqolay dambe ee isma qal dambe oo xiis leh assalaamu alaykum raxmatullahi wa barakatuh waxa meesha ay ka daawanaysaan ee hal habuur awl bilow waaye ee qofka ina hadlaysan way baaxad aw tabaanani badigel waxa leeyahay dhammaan asxaabta ku xiran hal habuur awl bilow ku xiran waxaan rajaynayaa jeneralkayga soo booqataan oo subscribe saartaan jeneralkayga inta aanay soo dhigaa insha Allah bin laakin saasiyo nabadgelyo please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share kare